عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي أنت شرفت أي بالجهة لي أنا طاورة إيساي ميل كستا والعالم كفتشوك تاني لو كي تدو بعد يوم دنبيي وحال مقالة ده هرقيسة كسعودي قرشة يا مركاسي وديا قرو كساف سن تبن شكسيقة بندق بوياك تا عالمي كأح إيه هرقيسة و سنة كيبا مركو قبصو ما مقالة ده هرقيسة حرونتا لغنكا إيه هرقيسة سنة كان وحا اسكولا صدي لبا عقيمود ومهيمة إن بندقة عالمي كأه بوغاكتو أوتوبت في سدي إيا إن حرون تدقن كهرقيسة عيارتي حرون أقارا أو مركا برامشيديدو أي كسعون طولان بسمه دون حافر مركا سيدا ماضي أو كعانت الله وحيو برامشن هدبا كسابسن بندقة بوغاكتا عالمي كأه هرقيسة يو تاريخ ليسة iyo sidii uu ku bilaabay sooyaalkiisa iyo saameynta uu markaas ku yeeshay bulshada Soomaalida meel kasta oo ay joogeen marka laga eego dhinaca qoraalka afka dhaqanka iyo suugaanta iyo waliba isku xirka iyo markaas isbarashada dad badan oo kala duwan xagga ra'yiga iyo waxyaalo badan xitaa ku kala duwan midabka waxa uu geer in barnaamijkani ama bandhigga buugaagta ee caalamiga ee hargeysa uu fatabaxay oo uu xuduudda ka tallaabay oo uu meelo kalena markaasi shamiciisu ka shidmay oo laga dabqaatay haddaba guud ahaan barnaamijkeenan aanu arrintaa kaga hadlayno iyo markaasi mawduuca larka amaba halkudhiga uu sanadkan xambaarsan yahay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee magaalada hargeysa waxaa igala qayb qaadanaya rag aqoon yahana oo kala duwan oo u badan raggii markaasi bilkeeday ee bilaabay barnaamijka haddaba taariikhdiisa halka uu ka soo jeedo iyo sida uu ku bilaabmay ayaynu ku horayn doonaa waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa haddii aan ka bilaabo baashayda midig siciid saalax axmed oo ah baresare in badanna ubadka soomaalida iyo dadka soomaalida markaasi ugu soo shaqeeyey macalinimo sugaanyahana dhaqanyaqaana isla mar ahaantaana aqoonyahana waxaa ku xigaa maxamuud sheekh axmed dalmar oo ah warfidiyeen rubcadaaya aadna ugu run daroolaa arrimaha islaamka iyo caalamka carabta laftarkiisu markaasi xagga qoraalkana ku fiican oo wax qora rashiid sheekh cabdillaahi xaaji axmed rashiid bilweyne oo dhinacayga bidix fadhiya waa sugaan daadi markaasi qabarsanaaciya oo afka dhaqanka iyo sugaanta soomaalida wax badan markaasi dadka uga faa'iideeya kana yaqaana martin orwin waa ninka isaguna dibida cadka ah ee caawa markaasi madasha fadhiya waa bare sare oo culunta afafka gaar ahaan afka soomaaliga iyo afka amxaariga ka dhiga jaamacadda ku taala magaalada london ee soas oo ka tirsan jaamacadda london university waa qoraa afka soomaaliga dhaqanka iyo sugaantana markaasi u dhuun daloola oo ka xidhiya cabdalle xaaji cismaan waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo markaasi dadka ururiya dhaqanka afka iyo sugaanta soomaalida waxaanu leeyahay bugaag haatan la akhristo oo soo baxay oo uu ka mid yahay buugga caanka ah ee xeer ciise waxa uu ka mid ahaan jiray madaxda telefishinka qaranka jamhuuriyadda jabuuti kusoo dhawaada barnaamij dhalinyarada fadhida iyo nasiib wanaag inaanu barnaamijkan ku qabanayno xarunta dhaqanka ee hargeysa oo halkan naga dambaysa sida aad ku aragtaan hadduu faraha laga qaaday oo dhammaatay oo lagu guulaystay in toban jirsiga
bandhigga caalamiga ah ee bugaagta ay hargeysay uu ka bilaabmo sanadkan 22-ka bisha Julaay ee aynu ku jirro oo ah 7-kan koodi haatan lagu soo haya sanadka 2017. Bandhigga bugaagta caalamiga ah ee hargeysay soo yaal ahaan xaggee buu ka bilaabmayaa? Waxaa dhici karta dad badan oo uu maqal ku yahay ama dhexda kala kulmay ama aan ogeynba inay inala joogaan ama ina daawanayaan ama ay ina daawan doonaan. Aan ku horeeyo dhinaca midigta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi kariim. Runtii waan jeclaa in laygaga horeeyo, waayo toban jirsiga afarba aniga iga horeeyey. Waxaa la odhan karaa dhexda ayaa kaga soo dhacay. Sidaa daraaddeed waxay ku macaan tahay in dadkii saas ka dhigay ee ukay ee hawl yagleel baxday ama la xusgoysay anigu aan ugu dhimay inay iga horreeyaan baa wanaagsan baan u malaynayaa. Marka waxa aan kaga muruxsanayaa oo aan rarka saaraya u gudbinayaa macalin Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah la bilaabay. Maxaad maxamuudow iiga soo gudbisaa? Dadweynuhu horta waa salaaman yahay iyo adiguba. Maxaadse iiga soo gudbisaa sida aad u afeefatay sanad baynu wada bilownay sida kuu muuqata, laakiinse war inakuma seegana bandhigga kan jaamac baa ka baxay safakan aynu fadhino ah iyo hindisihiisa waraaqaha aynu haysano ama aynu ku garanayno toban guuro markii la yidhi in uu soo bilowday 2018-19 sidaa u soo wada taxnaa magaalada tan Hargeysa uu ka dhacayay mar walba goob kasta uu ka dhaco ay isbedelaysay uu la soo korayay inta aanu xaruntan la sheegay yeelan oo meela amaah ku ah uu ku soo curtay hase yeeshee iminka sidii aad u tilmaantay maxamedow uu iminka meeshiisa yeeshay sannadaha iyaga ah sannad walba wuxuu lahaa hal ku dheg u gaar ah iyo wax uu dhiirinayo. Bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa wax keligii mudugan oo dadku magaca siday u arkaan bandhig buugaag qura ma aha. Waxaa sannado uu soo maray isrogrog badan. Bandhigga buugaagta Hargeysa waa kan ay ka bilaabantay naadiyada akhriska ee gobollada dalka Soomaaliland ku firirsan. Waa kan ay ka bilaabatay buug qaybinta safarka loogu geli jiray ee waayada hore soo yagleelo soo bilaabay in buugaagta lasoo keeno loo qaybiyo gobollada iyo goobaha akhriska ee naadiyadu ku yaaliin. Waa kan soo bilaabay inuu gobollada tartanada suugaaneed iyo kuwa qoraal ka soo bilaabo taariikhdiisa oo marka ay soo sannadkaasi waxaa dhalinyarada iyo dadka goobaha jooga ay soo qoraan uu hadba gobolka ay joogaan uu labeenta uga soo baxda ee xagga buugaagta ay tahay ma aha kuwa dibadda ka yimaada ama qoraayaasha waaweyni qoraane soo barbaariya dhalinyarada intaa soo barbaarinayay inay xulka buugaagooda keenaan maansadooda ay kala yimaadaan goobahaasi ay kaga soo qayb galaan oo ay sidii u socoto in ay muddadaasi weliba intiisii dambe oo 5 sano oo ugu dambeysay ay barbar socotay uu ku curto oo mar walba lagu bilaabo tababarada lagu baranayo qoraalka iyo suugaanta qoraalka iyo curinta sida wax loo qoro
oo muddo toddobaadyo ka horeeya furitaanka bandhigga buugaagga soo sameysma oo la isugu yimaado oo la kala barto waa kan inta soo waday waxyaabo aan tilmaantooda koobi karayn oo uu sida ugu soo barbaariyay dhalinyarada badan waa kan soo baahiyay maaha tababarada qoraalka qura kuwa sawirka kuwa farshaxanka kuwa falsamada kuwa kala dhigdhigan ee wax kasta oo artka kala duwan iyo suugaanta ay xarunta tanu xundurta u tahay dhaxaad uu bandhigga kanu abaab soo abaabulo ku soo bislaado in la soo bandhigo xilliga bandhigga buugaggu buugaggu qura maaha aqoontaasi ay bandhigan tahay si caalamiyana erigeeda aan u hambaynayo siduu u caalamisan yahay inta iga dambaysa weli waxaan ku guda jiraa isirka taariikhiga ah iyo sooyaalkiisa iyo siduu ku bilaabmay iyo halka uu kasoo jeeday rashiid shacabillah sida aynu la socono bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee hargeysa waxaa ka horreeyey toddobaadka soomaalida ee dhaqanka afka iyo suugaanta soomaalida oo sanadkiiba bisha oktoobar laga qabto magaalada London xarunta ku taalla Oxford House oo ka dacweyn karan caawa ee ka hadlaynay ku saabsan buugaagta iyo bandhiggooda caalamiga ah oo ah laba isir oo isugu lamaan sida had iyo neerigteed ama isku uriga diirkeeda hoo isdhalay xiriir ka dhexeeya labada arrimood horta sidaad u sheegtay waa laba isku lamaan haliya nirig waa la odhan karaa laakiin waxaan isweydiinayaa keebaa hashiya keebaase nirigtiya taas baanan kala saari karin waxaanse isleeyahay marka si loo eego haddii loo eego siday u kala da'wan yihiin toddobaadka dhaqanka soomaali toddobaadka London toddobaadka maay dabaaldega London ayaa noqonaya hashii noqonaya marka loogo siday u kala daawey waayo dee hashu dirigteeda ka daawey haddana marka aad eegto baaxadda waxqabadka bandhigga ayaa ka ballaaran dadka kasoo qayb gala hawlaha farabadane uu qabto maaha bandhigga buugaagta qulahay intii uu sidii sheegayo dhan oo aan ku noqosho lahayn oo aan looga dambaynayn kolleyba anigu aanan uga dambaynaynin ayaa bandhiggu uu sidaa marka wuu ka mugwan yahay haddaad dhinacaa ka eegtona dee bandhigga ayaa hashii noqonaya toddobaadkuna wuxuu noqonayaa nerigtii buu noqonayaa toddobaadkaasi aad buu muhiim u yahay wuxuu muhiim u yahay horta meesha uu ka dhacayo waa London waxaanu xiriir la leeyahay dadkii soomaalida ahaa ee halkaa joogay ee aan kurmajooga tidhaahdaan dhallinyaradoodii oo soomaaliguba ku yaryahay meeshay joogaana meeaad garan kartaan tay tahay iyo isla markii dadka aan soomaalida ahayn ee ingiriiska ah ee communitieska halkaa jooga ah ee hay-adaha dowladda ah ee hay-adaha dhaqanka ah fankiiyo suugaanta uu xiriirka la leeyahay sawirka uu ka gudbinayo haddaynu nahay soomaali sawirka ka gudbinayo ummad ahaan dhaqan ahaan aqoon ahaan af ahaan ee uu gudbinayo ummado kale aad buu muhiim u yahay ee toddobaadkaas isaga laftiisu geedisocod buu lahaayo heerar buu soo maray oo hawlaha uu qabanayaa bilowgiisii hore kolleyba inta way ka yaraayeen intaan anigu halkaa joogay waxaan arkay hawlaha la qabanayo iyo dadka ka qaybgelaya iyo fanaaniinta halka ka tagtay halkaa tagta maansayahanada halkan ka tagay halkaa tagay ee ka qaybgalay meensadooda ka jeediya suugaantooda halkaa ka jeediya aqoonta kale ee bulshada ku saabsan ee amuuraha bulshada iyo dhaqanka ku saabsan ee dad aqoonyahani ay kaga doodaan ee halkaa la keeno amuurahaasoo dhan markaa laysku darto wax badan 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 buu leeyahay waa mugiis waaweyn laakiin waxaan odhan karaa labadu hadda waxaan leeyahay waa mataano
وحالي دكتور سيدي وأنا معي ومتانا ورسالة ويسكولا ويسكولا مان ويسكولي ومارتن أورود وها أبتمت هاي وكا أشنبيكا أريكا سوكي وين لالا صوماليدا يو برنامجيين حتى أي نقطه تضبط كا صوماليدا مجالا لندن يا حتى أي نقطه فندقن عالمي بوغاتا مجالا حجيزا يا جود هامبا افكا يا دقن كا صوماليدا وكا لا ايغو دينا اسكو هيركا اما هيركا دقن يا افكا يا سوغانتا صوماليدا تضيوغا كار أنا أقول لك أن تركتي بوغاك يمانسوين في صومالي كوران أو في إنجليزي كاركتي تتبدل أو شيعة أو أقوم يهنو يوسف يهنو هنا يكرين يهن فنريك أن عالمي أو هيك غير قاتا أو أي أركان سكوتا ودان كروفا يو فشانكا سوغانتا يو سوسارك عربوكا يو عرينتا تتقى صوماليتا قيمة إنتاج لك بعدين يسمونه ده طبعاً كسنة. إهواشة بلارن إيشوك تيسن إحرجن طبعاً كسنة. وربنا السلام عليكم. أنا جو يعني أنت كان الصومالي ويك فيستيفال يعني تود و يعني حفلة ده قمد لندن وان كقي قلي مدة دار. يعني بندق بوجيت كان وان يعني سنة كستمان شوين حال كان لكن وحنو من يعني واحد كهرلسا يعني رجع بيتكم مركي كفكران سومالي ده انت بدني وحي كفكران يعني دقال يو أبار يو وحي أبي هما ما قررت مركا وحبا كما قرانا يان سوغانتا يو دقنقا قيمة له way Soomaaliye leeyihiin marka sida started yani waxaanu maleeynaa markii dadka sida yani wariyeyaasha markay halkan yimaadaan waxay ka arkaan yani wixii la sameeyo haasuuganta haato yani den aadakan kayo iyo bulshada guud ahaan iyo dhaqaale dhaqada xoolaha iyo wax kasta way ka bartaan waxaanu maleeynaa yani bandig buugeed kan wuxuu noqday fursad fiican si loo xusmi laha wariyeyaasha ajnabiga hata waxa la xusmay macallimiin waxa la xusmay dadka qoraa ah maahan oo kaliya maaha galbeedka waxa weeye yani sanad kasta waxa la xusmay dad afrika ha يعني ده كيمي ده الكمية ده قارة أفريقيا مثلاً سنة كي هروع غانا سنة كان وساوث أفريقيا وكونفر أفريقيا وحلاج عسومي كينيا يو نيجيريا ملاوي ملك بتدون مركز أساس وحي كان يسا إن يعني تدكو مركز سوقي ما دام وي كورة حلان دخن كورة وانا لا اركي كارا وحي كدوان وحي اسلامي دي هي يعني وان سيدة بنا ادن ما اح ايا لسوي مادا تاسو غان تو تاسو بيكيني ساي داقن خا دنا لندن و يعني رشيد سيدو شيغ و متانو و مقر عساني محايا لي و وحك هلا سو رار لندن هاتو يعني سو مالدا كوربتشوغا دان يرت كوكري لندن هاتو بيلك لدوان او لندن دجن وحبدان بي كبرتان داكن خسو مالدا ان سيدا ستارتد بي هيد انان بلابو انان كاقاي قلو يعني ترجمد سوغانتا حايالي يعني دبدني هادا كاهاد لحد شو داك انجريسكا هادا ويدي سو يعني متقانا واحد قف قبيعة أو صومالي أحد وحفا كما قرأنا كان لكن إيه منك ترتيب وحير ولا بلا إن وحفا قبرت حتى دور تبارك كهور برنامج والغة سنية راديو فو أو أحد يعني
رايدو غومي هيم سندنا هدركا سو ماري هابا ويتنيت هلكن هدراوي برنامج بالغا سنين مركا انت يعني ولا ترجمي وحيوتري بالهابت وكرقي فاليتاس يا شيدي سعي جامع يا دامي يا عالتو يا مركا سو بندق بوغيت كان حفلة دي لندن وحوية وفرصة في عن إن داركو يسوقو ميمادان إني ورشقيان إن لسيفة فاهيو قيمها إيو هدنك داخن خصو مالدا واضحي سيدا عانو لو تسعونو تمنجر سيقا برنامج كان كوصة عبسان البرنقة عالمي قاهي بوغاكت وحاوية شاي سامين بلاران أو dadkii ka qayb qaadanayay ama si uu ugu xidhnaa oo ku yeeshay marka laga tago xagga quraanka iyo urinta halabuurka isbarashada iyo waxyaalaha lamid ah barnaamijkani wuu fatabaxay oo meelo kale badan meelo kale oo badan oo qeyga Soomaalida ka mid ah ayuu ka fidbulay oo haatan laga dhigaa Cabdalla adigoo amuraha xoogaal u ah bal dhinacaana dhinaca saameynta laba saddexay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم باشا ورت انت عن سؤال هذا عن كجوابين وعن جعله بره هذا سدي ما رحت وبنديك كوب لما إيو إن عن ما رحت أنا وحير كوبيريو أنا ورت مركي إيو هالرئيسي سنة كي لبكون يسدي دي مركي هيد بوجاك جبوتي لقط دعوي ودولد جبوتي مال جلسي ايا انغو دور اه نمن قرا ايان marka la socday oo caana ayaan london ku soo bandhignay adiguna way joogtay marka aan buugti hawshi markaan dhameynay waa markii halkii uu horeeyay ee aan isku baranay ayaan maxamed cashuur oo kamid qaban qaabiyayaasha somali week todobaadka soomaalida ee london iyo hargeysa bandhiga buugti caalamiga ah ee hargeysa markaasiyay la yeeyeen isbaranay ayay iyadu tiri marka hadii sanadka soo socdana kii labaad baan ku qabanayna Hargeysa bandhigga caalamiga ah wad ka soo qayb gelisa anu horta markaba igu horeysay waa mid oo yaacni 2009kii sanadkii uu baan ii dhaafay maxamed baasho intii kale jaamac iyo muxuu ahaayaan waxaan ahaa dadka u horeeyay casuumaan ee yimaada ayaan ahaa yaani bandhiggaas sidoo ahaa markii laba kun iyo sagaalkii iyo maanta halka uu joogo waxay isku noqonayaan ha arrin yacni aad horumar aad u ballaaran oo weyn oo dhinac walba ah xataa waxyaabihii aniga markaa i dhiiriyay inaan barnaamijyadii aan raadiyo Jabuuti ka qaban jiray amba TV-ga Jabuuti aan ku qabanayay ee dhaqanka iyo suugaanta ahaa ayay igu dhiirisay inaan maaragtay aan mar waxaabi si dhiriyay ay kamid ahayn aan bal hadda waxa dhaqanka qoraal u bedelo anoo wal caajalid iyo xun ku haysto dadka wareysan jiray yaani waxyaabi igu dhaliye ee waaweyna ayuu bandhiganina kamid aha bandhiga way u sheegay nimanka culimadii hawshi iyo wixii uu soo qabtay kaliya buug uu ma ahay waxa la soo bandhigay wuxuu fursad siiyay dad aan wali af Soomaaliga ma aragtay ku baraarugsaneyn faa'iidadiisa iyo qoraalkiisa oo reer Soomaaliland ah Hargeysa uu bataane ayuu siiyay fursad oo uu baraarujiyay oo uu soo jeediyay dhalintii marka laga reebo ku barbaartay taas waa taas horta maantana alxamdulilah sanadkii 10aad waa aniga hadda u joogay ee maaragtay ka qayb galaya ilaahay ina insha Allah kuwa kanana hayn lagu simo inagoo caafimaad qabna su'aasha aad weydiisay saameynteedu uu yeeshay muxuu ahaa bandhigan Hargeysa aad iyo aad buu u ballaaran yahay waxaa dhacday imika dhowr sano ka hor laba sano yaani dhaamisa saddex sano magaalada Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay kan oo kale yacni bandhiggii Hargeysa markaan joognay aad iyo aad baa loo hadalay oo loogu farxay saameynta uu yeeshay iyo bandhigga weyn halkaa lagu soo bandhigay dad badan oo qoraal oo Soomaali ay isugu yimaadeen wixii halkaa ka socdayna dee TV-yada laga daawaday saameynta kale ee uu aad u baraarujiyay waxay ahayd iyadoo garoobana lagu qabtay maantadan la weli toddobaadkan uu socdaa sanadkii hore iyo kii ka horeeyna waa la qabtay
يعني تاسو صاميمها ووين وياش أيو بندق الراديو أمحو هاي إن هرجيز أبوه يا كاميدا صامين تاسو أنت تاسو أنت براروكتي أبلودي أسميس بندق كورنا قاضي هوشي سيجش لأن يراك لو حنوج هاي نيروبي جوكتو صوماليا هو iyadana u baraarujiyo nin ma yar oo maxamed leeyahay asxaabna hoos inay jabuuti noogu iman jiray xaruun dhan oo leeyahay sheekh jaamac umar ciis oo magacii allah uu naxariistay ninkii qoraagii weynaa ay siiyeen ay iyaguna halka ka fureen taana waxa baraarujiyay waa bandhigan hargeysa lagu qabto yaani magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalidu ku nooleed sidaas ay u baraarujiyay taa waxa ka sii daran inta kale u hanweyn يورب جوكت سومالو يورب هو بدن تيمان تي جوكت لندن نصيب به وياش يعني يكو يعني سومالي هو جاي هلان سنة كاستي لكن وضمة كله كبدين يم بجروس إذا إسويرن إيو أو هذا ركتي مركة ما ركتي قف فنانة أو سومالا اللي قاعد سومي ولندن تلو أو سعودي حدنا اللي جيو أي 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 رهدان نص نص درع هبل نهنوي مد أنا قلنا من عسومينا هل كامر كله تجنا وأنا أعتقد أن هذا المكان هو أيضاً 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 أعتقد أن يا أول واحد عنك يجيرني كل كان سومالي هادانا إنت ما حبي لونه يوم يلا هاد حدا مركو مري أيه وإحنا غفر لي سنجري الحمد لله كان واحد ويان وصي كوريا فتك يوصي سعد أولي وحفلة يانو نساء وصي سعد دونه أنا لقيت دالي دونين سامين تي سنة أي إنت كسي بدن دونت نصيب كوين إيه أنا لين هاي مركا سنة كي لقبت حيل لقى جولاي أو كله هرجي سلا وقبته قرب جوج دبده جوج أورداني وحيكو حساب طبعا إنه بشا بندقة أي هرجيسي ما داني كقيب كقيب قرار كتب بيعان يعني حاسة ده ما سامين تيس دينا وحلا وحي بوق لك يعني أي هالك إيب كوه شو إيب بدن أي بوق تين هلانه قرب جوج قاوة أي يكون قيب وين كقاط حاجة إيبك وما سنتي بحن وحى سويدين دي أو تط بدن أو هنا تاونا يا إيه إنه قبائل سويدين كلا سماليدا وحلو bartilmaamay sida inay yihiin dad aan dhammaystir lahayn inta badan waxbaa la bilaabaa waa laga dhigaa meel baa waxba dhigaa laba sii hana qaadiyo ee wax kale ayaa looga boodaa waxaa lagu xuntaa soomaalida markaa inay yihiin ummad aan joogtaynta wax la qabto ku wanaagsanayn maxay tahay ama la odhan karaa waa maxay sirta u suurtagelisay 10 sannadood oo isku xiriirsan oo aan neefsi lahayn in barnaamij noocana oo ballaadhida iyo baaxadda uu dhaqan galo oo uu hana qaado tahay laba meelood aan uga soo wareego insha allahu badanaa culuumta bulshada waxyaabaha tilmaan guud laga dhigo waa laga warwareegaa allow soomaaliya oo dhammi anay ma dhammayso noqon eh kulli حمان iyo wanaag miday ahaato waa waxyaabo badan oo ay mala dhameeyaan waa jira oo waliba waxa danaha gaar ah oo mudooyin badan socda marka waxaan ka yar dhawrayaa dhaliisha ballaaran ee magaca Soomaali inaynu sida u wada hubino waxaan see run ah waa run oo barnaamijyada wax ka jiraan in marar badan la arko iyagoo dhexda ku bura kana su'aashaasi intayna ka warhaysa oo dhan baa le muxuu ka arkaga noqday wixii joogtoobaa wixii ku joogtoobaan habka joogtaynta marka loo adkeeyo oo mid walba qodobkiisa uu habkaasi raaco waxay la tahay hindisaa uu ka yimi marka uu u joogtayo in uu qorshe yeesho qorshihiisu hal dhowrka musduuleedka u ah uu ka shidaal qaadanayo uu yeesho marka uu yeesho fulintiisa waxaa la qorsheeyey ay dad kala duwani midba kaalintiisa wadaaga sida guriga loo wada dhiso uu
إن كان وجود هذا ير يو أنت عاوين على جوكتو إس درياشو يو حق بدنيهين إن كغيب غادو حكوفلا مركا هبدور كاس صعدة إقر هندسة كصوب بلعمة إقر شه وجود بي فلنتا تخصص كغيبات كلا يشي أسو وجود بي سدا وح أوصاص عري oo natiijada miraha ka soo baxday la dhadhamiyo dabeedna waxa fulintaasi suurageliya qorshaha loogu sii daro oo uu sii yeesho habdhaqaalihiisa joogtaynaya iyo ka wada qaybgalkiisa mala intaasuu nasiib u yeeshay in uu ku joogtoobo yeenaan sii kuuyin 10 sano xilliga nolosha waa ku yartahay waxaynu sii rajaynaynaa in cid inaka farcantay oo inaka dabaysa ay maalin goobo sidan ka weyn boqol jirkii ay iyo ka badan u sii dabaaldegto himiladeenna aynu ku simaynaa waa halkaa